suuga saardid oo kamid ah salaadinta gobolkan Jogdheer ugu miisaanka culus ayaa wareysi gaar ah u sii telefishinka caalamiga ee Star baa culus u diray Boqor Axmed Iimaan isla markaasina kala hadlay arrimaha asaasiga sidoo kale waxa uu suldaanku hambaliyay shir gudoonka golaha cusub ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliland waana ka suldaanka oo amurtaasi ka warbixinaya salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah kullay halkan shir saxaafadeedkaaga waxaan doonayaa inaan kaga hadlo arrimaha uu hadda ku jiro Boqor Axmed Boqorka reer Sheikh Muuse waxaan doonayaa qodobka ugu horeeyaba inaan raali gelin ka siiyo dhammaan ciddii uu u geystay aflagaado iyo meel ka dhacba inaan xaal ka siiyo oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo weliba xukuumaddiisa wixii ka soo gaaray ee aflagaadaha aan xaal iyo booliis baan ka siinayaa iyo dhammaan intii kale ee uu ka aflagaado u geystay Boqor Axmed. Boqor Axmed waxa weeye nin reer Sheikh Muuse ah marka hore markuu aflagaadada geysanayo ama uu reeraha aflagaadeynayo waxa weeyaan inuu isagoo magac kale huwan oo magaciisii ka tegay inuu aflagaadeeyo ma qurux badna. Waxaan leeyahay Boqor Axmed waa boqorkii reer Muuse, ciddii danina ma jirto, reer Muusena way ku qasban yihiin inuu yahay boqorkii reer Muuse. Anigoo suldaankii ah waan qirayaa inuu boqorkii reer Muuse yahay, laakiin magaca kale uu huwan yahay ha iska dhigo oo isagoo ah boqor reer Muuse cid walba ha ataago gar iyo gardaraba waa ku taageeraynaa boqorka ciddii uu abaaraba, laakiin isagoo magac kale huwan ka yeeli mayno inuu cid aflagaadeeyo cidna waxyeeleeyo. Waxaan leeyahay boqorkaygii waxaan doonayaa in adigoo magaca Muuse huwan aad ciddii aad doonaysaba aad taagto oo aad annaguna aan kugu garab taagnaano, laakiin magac kale aad usita raallina kama nihin kuguna garab istaagi mayno. Waxaan leeyahay ka waantow magaca aad wadato ee aan kiis reer Sheikh Muuse ahayn. Midda kale adigoo sheeganaya waa magac kale huwan inaad aflagaadeyso reeraha nala degan ee reer Soomaaliland ee aan la degannahay ee reer Soomaaliland ah kaa yeeli mayno aflagaadadooda, colaadna noo gelin maysid adigoo magac kale huwan annagoo reer Sheikh Muuse, dadka aan wada degannahay ee aan walaalaan nahay ee reer Sheikh Muuse. Waxaan leeyahay cid allaale ciddii uu qadaf u geystay ee reeraha kale ah waxaan leeyahay xaal iyo booliis baan mar labaad idinka siinayaa. Baryahan dambe waxaa madaxyaashaha laga cabaa Boqor Axmed ma waa ma siyaasi baa mise waa madax dhaqameed? Waan maqlayay baryahan oo dhan. Axmed waxaan leeyahay madax dhaqameed ku soo biiro siyaasadda ka dhexbax, madax dhaqameed baa tahay, siyaasi ma tihid, dee balama siyaasi noqoo dee ka dhexbaxa madax dhaqameedka, dee balama ku soo biir madax dhaqameedka. Golaha cusub ee wakiilada waa soo dhaweynayaa. Waxaan se ka filaynaa in fadhigooda ugu horeeya ay qabanayaan ay kaga hadlaan ciddii aflagaadeynaysa madaxda qaranka, ugu horeeya madaxweynuhu iyo wasiiradiisaba inay ka soo saaraan amaamiir qabanaysa ciddii aflagaadeeya, sababtoo ah si cid
وعبد أمين عبد الله محمد تلفزيون كعالمي ستار برعو. هذل او هذل او هذل او هذل او كو هذل بشي او دن $7 او كليا كدرسو فرين كاستو ادرتانا او كو بلاش هدبا سياد غشبتو اديغا كافيه فضلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيز اما حدق لبا ابر لبا افرقيز استعمال شبكة دوغو بلارن جيجي سومالي لان